Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Soomaaliland Yuusuf Maxamed Cabdi iyo wafdi uu hoggaaminayay oo maalmahan Burca hawlo shaqo u joogay ayaa kormeer ku tagay xarumaha Wasaaradda Maaliyadda ku leedahay magaalada Burco, isagoo ku urgelayay qaabkay u shaqeeyaan iyo weliba baahiyahooda, isagoona wasiirku warbixin ka dhagaystay mas-uuliyiinta xarumahaasi ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Iyadoona wasiirka horumarinta maaliyaddu xadhiga ka jaray laan cusub oo wasaaraddu ku yeelan doonto xaafadda Jarmalka, isiduwaha wasaaradda horumarinta maaliyadda gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyay adeegyada xafiiskan uu qaban doono. Xafiiskan oo adeeg u leh bulshada ku dhaqan degmada tan, runtiina shaqaaluhu ay ku dhibanayeen dheeraanta xafiiska ay ka soo shaqo tagayaan iyo bulshada ay u shaqo tagayaan oo wax badan ka bedeli doona horumarinta dakhliga iyo dhaqaalaha intaba. Waxaan ku soo dhoweynaa wasiir agaasimayaal inaad xafiiskan xadhigga noga jirtaan. Dhankiisa, wasiirka horumarinta maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa halkaasi ka hadlay. Waxaan ku jirnaa howlaheenii aan u kuurgelinay guud ahaan dhaqaalaha dalka, gaar ahaana dhaqaalaha gobolka Togdheer, iyo qaabkii aan u dardargelin lahayn dakhliga dowladda soo gala si baahiyaha dalku leeyahay kala duwan aynu daboolno. Xafiiskan waa xafiis cusub. Waxaan doonaynaa magaalada Burco, oo ah magaalada labaad ee dalka ugu weyn, ay ku nool yihiin dad aad iyo aad u wanaagsan oo wadaniyiin ah, inay ka qayb qaataan cashuur bixinta. Xafiiska cashuuraha bariguna uu adeeg hufan oo dhammaystiran dadka uu siiyo, oo si sinaan iyo cadaalad ahna ugu adeego haddii Alla idmo, taasoo aan rajaynayno inay howlo badan wax ka qaban doonto haddii Alla idhaahdo. Anuna waxa la yeelay wixii loo baahnaa hal iyo habeen la garab taaganahay. Dhanka kale, wasiirka horumarinta maaliyadda ayaa dhagax dhigay laanta cashuuraha bariga ee wasaaradda maaliyadda oo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer sheegay inay dhulkaas ugu deeqeen. Waxaan isku tagnay, waxaanu isla garanay in xafiiska cashuuraha bariga halkan, maadaama maxkamadahan dhulkan ay leedahay maxkamaddan Rafaanka iyo gobolka maxkamaddan ay leedahay dhul weyna, inaan meel ka siino 12 iyo 12 mitir oo rukunkaan arki doono aan siino si ay noogu soo dhowaadaan, oo cashuurtii dadweynaha laga qaadayay meel noo dhow ay ku dhacdo, gacan aaminana sida khasnadii dowladdii ay ku dhacdo, aan u garanay inaan ku wareejino sacaad wasiir. Isagoona wasiirka horumarinta maaliyaddu halkaa ka hadlay ayaa wuxuu u mahadnaqay bahda cadaaladda gobolka Togdheer. Waxay u baahan tahay in la isku xiro cadaaladda, amniga iyo dakhliga. Waa saddex arrimood oo isdhammaystiraya. Hadday midi meesha ka baxdo, ka kale la waaya waxa aasaas u ah cadaaladda. Cadaalad haddii la helo, amni baa la helayaa. Amni haddii la helana, horumar iyo adduun baa la helayaa. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin guddoomiyaha maxkamadda Rafaanka, gobolka iyo xeeraaliyaha iyo degmadaba in ay na siiyaan xafiisyo cashuuraha bari uu ku shaqeeyo. Haddii Alla idmo, waan dhisi doonaa wiiga soo socdo haddii Alla yidhaahdo, labada maqsin waan bilaabi doonaa haddii Alla yidhaahdo, si degdeg aan ugu dhammaystirno. Dhanka kale, wasiirka horumarinta maaliyadda ayaa kormeer indhaindhayna ku tegay kastamka deegaanka Beer, isagoona u kuurgelayay xaaladda kastamkaas. Waxaanay halkaas ku gubeen Bacoko Tarabana, Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.